وفتي بلادن وي هو جامين يار مشرحين تعبد الرشيد نور وعايس وشرح انقلها الدقا انكي دق مدى بربرا يا مشرح عبد الله موسى عبد ويسقنا وشرح المشرح قلها وكل ذا سمالي لا أي اللي بدي ملمودي وقدم بي وحي سفر شقو كوعدا وعي قلين تقادا شهد كار كوعد بحيا شايك ودين دق موين كهوسي ما دق قبل كالساحل وحينا برشد كبورون يين مهيمة دولي هاي كار كوعد بحيا شا ينظام كوچي دي كوميشن كدور شوين كسمالي لا نيكو عدن سيدا لو قادن ايو كار كوعد بحيا ما دامو لغو وضعين ستحية تمكة بشان سي رسمية وغا بلا متو قبل كالساحل يا مرودي جيح ونقورين وحي وفتو قلوك تودي كبلا بين مقاحدة اينان تا وحينا برشد كبرا روچيان اينا استيوان قليان وحانا برشد الله اللي سلدان كقودي بلا هدن وداك سلدان علي سليبان محمد وحانا وجري aan ku soo marnay dacar buluq macaaneeya maqaaxida inanta oo aan hadda joogno waxaan ku soo marnay dad is abaabulay oo aad iyo aad u abaabulayn oo aanay waxba dhulka kan ka oolin waxaan leena aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waxaan ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay musharax Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharax Cabdillaahi Muuse Cabdi iyo Chief Ismaaciil Cabdillaahi Xirsi waxaanay bulshada ku booriyeen isla markaana kula dardaarmeen inay qaataan kaarka cod bixiyaha waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Lafuruub ee maanta dhana sugayay ee cadceedda u samray aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba arrinta ugu muhiimsan ee aan doonaynaa inaan ka hadalno maanta waxa weeyaan inuu soconayo arrinta diiwaangelinta arrinta diiwaangelintu waxay nooleedahay muhiimad weyn waxaan doonayaa inaad laabta ku haysaan diiwaangelinta in aad xaq u leedahay inaad isdiiwaangeliso isla markaana aad u codeyso cidda aad doonayso inaad u codeysid soo saarto ma isku keenay halayna isdiiwaangelinaysaan codkiina ma noo haysaan annana wax wanaagsan baan idinku bedeli doonaa insha allah haddii ilaahay nagu simo laakiin arrintan imika idinku dardaaraya waxa weeyaan in aad diiwaangelinta xoogga saartaan afarta cishe hore isdiiwaangelisaan toddobaadka dambena aad ka hadh bedelka si mug looga qayb qaadataan waxaan u soconaa waxa weeyaan u baraarujin ayn idinku baraarujinayno in bisha 13-keeda haddii aan la yidhaahdo la bilaabayo kaadh qaadashadii ama diiwaangelintii diiwaangelintaasi waxay bilaabaysaa bisha 13-keeda waxaanay dhammaanaysaa bisha 16-keeda qofkii aan kaadh ka qaadanin ma codayn karayo hadhow waxa aynu hadhowto wax dadka kula qaybsanaynaana waxa weeyaan sida aynu kaadhka u qaadanno haddii aan kaadharka la qaadan cidina ma codayn karto qaatan leeyahay labadaa xildhibaanba dee waa tuka baalcada ma garan waayeysaan labadaa nin baa loo codaynaya haddii aan la yidhi ninka meelaha yidhaahda dee wax doondoonaya meelaha wiista ka wareegaya kuma naqaan weeye anaga wadooga nooma kaa sheegin baa leedi